dowladda Mareykanka ayaa in ka badan 10 ka mid a saraakiisha Al-Shabaab iyo taliyaashooda kusoo rogtay xayiraad. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in shakhsiyaadkaasi ay ka tirsan yihiin shabakada Al-Shabaab, isla mar ahaantaasina u qaabilsanaayeen fududeynta dhaqaalaha iyo hubka oo xayiraado ay kusoo rogtay. Shakhsiyaadkaasi xayiraadda lagu soo rogay waxaa ka mid a Cabdulaahi Jeeri oo madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isagoo kooxda hub uga soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaan dalka Yemen, sida warka Mareykanku soo saaray lagu sheegay. Waxaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka xayiraadda lagu soo rogay Khaliif Cadalle oo Al-Shabaab u qaabilsan lacag soo ururinta ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, iyo Xasan Afgooye oo hore Mareykanku uu $5 milyan u duldhigay madaxiisa. Haddaba tallaabadan iyo waxa ay ka tarayso dagaalka Al-Shabaab ayaa Haaruun Macruuf ka wareystay Cumar Maxamed Abu Ayaan oo hore uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, haatanna ku dhaqan waddanka Sweden. wallaahi horta Al-Shabaabka ma aha sida wadamada kaleeto shaqsiyaad oo taajiriina maalgelinayaan. Waa urur maxalli ah oo local ah oo aan dibadda aadin. Cunaqabateynka Mareykanka waxay lamid tahay kuwa horey lasoo saaray oo tahay dagaalka marka noocan ah amaka cunaqabateyn wax kama diraysa sadahay aniga. Dadkan weligood bangi dibadda ah ma isticmaalaan, xoolahooda bangiyada caalamka ma yaalaan, waxay ku nool yihiin waxa ay ka dhacaan shacabka Soomaaliyeed, canshuurta shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan iyo ganacsata way. Haddii la rabo in la naafeeyo dhaqaale ahaan, waa in lagala dagaalamaa ilaah wax kasoo galaya sida canshuuraha sakawaadka waxa ay ku sheegaan oo dadku xoog ugu qaataan isbaarooyinka baabuurta ee lacagaha ka qaataan canshuuraha degedaha ka qaadanayaan guryaha la kala iibsado canshuuraha ay ka qaataan. Waa in lagu dhiirigeliyaane shacabka sida iskaaga diidi lahaayeen canshuuraas laguna garab istaagaa oo laguna sugaa amnigooda. Sidaasay ila tahay waxay Al-Shabaab lagu guulaysan karo. Waa gartay dadka kale ee cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira dad lagu eedeeyey inay hub Al-Shabaab uga keenaan Yemen. Marka dadka la macaamila ee dhaqaalaha u kala wareejiya ama hubka u keena in la magacaabo xayiraadna la saaro, ma waxaad leedahay culays badan ma yeelanayso? Qasab dadkaasi waa culays way yeelanaysaa culayska, laakiinse ka hadlayo aniga waxaa rabaa in culays laga adkaado dhammaantood. Laakiin way yeelanaysaa culays haddii ninkaa la dhahayo Cabdulaahi Jeeri xarakada u qaabilsan hubka markii hore 2010-kii wuxuu ahay amiirka gaadiidka guud buu ahay. Ninkaa camal waxaway waxaba yaratay hub asiga ma soo iibi, hubkii la keeno ama kaleeto u gacanta usoo galo wuxuu u qaabilsan yahay xarakada inuu tuugtuugo oo u qariyo. Waa gartay Cabdulaahi Jeeri baad xustay, rag kaloo la xusayna way jiraan, Xasan Afgooye, Khaliif Cadale, Cabdikariim Gaagaale, maxay yihiin raggan muhiimadooda xarakada dhexdeeda? Horta Cabdikariim Gaagaale waxaa loo yaqaanaa Cabdikariim Horseed, waa nin meel loo dhiibto weeyaan. Dadkaana sida Cabdikariim Horseed iyo Xasan Afgooye dad dhaqaale leh oo bangiyo lacag u yaaliin oo hanti leh maaha, waa dad meel loo dhiibto oo mas-uuliyaadka la dhaho oo biil ku nool. Intaas weeyaan. Marka maxaa cunaqabateyn haddii lagu soo xero, muxuu dhaqaale ee adduun ku leeyihiin, maxaa bangiyada u yaalo, maxaa laga cunaqabateyn karaa? Sidaas ayaan dhahaya. Laakiin haddii si guud ahaan xarakada loo cunaqabatay la dhaho, ganacsigeeda la horistaagaa la dhaho, meelaha ka imaanaya hubkooda la istaagaa la dhaho, sida ninkan Yemeniga iyo dadka Yemen ugu soo gado hubka iyo kuwa ugu soo gado cirtoogta hubka, kuwaasaa la horistaagaya haddii la dhaho waa wax saxa, ama dhaqaalaha meesha kasoo gelaa lasoo galo waa sax. Laakiin shaksiyadani waa ma aha shaksiyo oo lacagli ah oo haddii Xasan Afgooye hanti laga cunaqabatay ma leh. Ninkii hanti yar oo laga cunaqabatay kara lahaa karo waa Khaliif Cadale. Laakiin intaan kaleeto waxay markay bilaabayeen naqaana ayagu waxay soo galeen oo diil qaadanayay $100 bisha, $100 qaadanayay ahayn, mas-uul baa laga dhigay meeshaasa mas-uul ka taalla hanti uu gooni asi uu leeyahay oo la cunaqabateynayo ma laha. Waa gartay sidaad la socoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu sheegay dagaalka inuusan mid military keliya ku koobnaanayn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fikirka ku fidi doono. Marka ma laga yaabaa in dowladda Mareykanku ay ku saacideyso baaqii madaxweynaha tallaabadan?
boqolkii boqol saas u egtahay xasan sheekh maxamuud markuu hadlayay dhaqaale ahaan baan kula dagaalamayna al-shabaabka wuxuu kala dagaalamaya waa dhaqaalaha meeshii ay kasoo gelayso. Haddii mar ilaha dhaqaalaha laga xiro xarakada waa ayaka wax dhaqaalo oo bangiyo iyo dah meel u yaala maahin, waa nolmaalmeed, waxay kasoo qaadaan cashuuraha iyo waxay kasoo qaadaan waxay sikowaadka ku tilmaameen iyo waxyaabaha waxay kasoo qaadeen ayay maareeyaan. Haddii marba waxyaabahaas laga cuno qabatay jiritaankooda sii yaraanaya oo dagaalan lagu kiciyo le dagaal dhaqaale baa ku baxaya mugsanta labada intuu naafeenay waxaasdhahaya wuu asiibay. Fikirka saddexaad uu ahaa inuu kala dagaalamayo xagga manhajkana wuu ku saxan yahay, waana bilaabay sidaa arkayo culimo badan intay ka imaadeen kuwa Mareyk kasoo fadwoonaya arkayo kuwa boosaasi ka tegay Muqdisho iskugu tegay arkay fataawiin baa laga soo saaraya. Dadkana waa loo caddeynaya inay dadkaasi inxiraafeen oo diintana ka been sheegayaan, maxay ahayd jihaadkana u yaqaaniin in muslimka lallaahi la isku qarxiyo, meesha maxay ahayd dadkana la dhaco inay u yaqaaniin dadkii loo caddeeyay inay dadkaana diin ay matalin. kaasi waxaa uu ahaa Cumar Maxamed Abu Ayaan ayaa loo yaqaanaa, wuxuuna ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab isagoo Sweden ku sugan, ayuu u warramayey wariyaha VOA Haaruun Macruuf.